ma jeceshahay inuu allaah ku jeclaado adiga? Haddii jawaabta haa tahay, qof walban waxaa umanayna jawaabtiisa inay haa tahay. tobankan arrimood ku dadaal. alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah walaynu joogtaan. assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. ma jeceshahay inuu allaah ku jeclaado adiga? haddii jawaabta haa tahay, qof walban waxaa umanayna jawaabtiisa inay haa tahay. tobankan arrimood ku dadaal. kow, aliimaanu billaah, ilaahay subxaanahu watacaalaa rumey, caqiidadaadana sax, shirkigana iska ilaali. labo, ku dadaal salaadaha shanta ah, jamaacana ku dadaal. salaada subax ilaa salaada cisha maalin walbo tuko, jamaacana ku tuko. saddex, qur-aanka ilaahay ku dadaal, kalaamullaah aqri maalin walbo, xisbiba allaha ka dhige. afar, siirada nebiga sala allahu calayhi wasalam baro, sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam baro, waxaa baratidne ku camal fal. shan, carabkaaga mar kasta ha ka qoyanaado dikriga ilaahay, subxaana allah, alxamdu lilah, allahu akbar, laa ilaaha ila allah. lix, saaxib saalixiin, dadka wanaagsan la saaxib, jeclaaw, ziyaaro, la soco, ii ducayna ku dheh. nambar toddobo, utlub alcilm, cilmiga baro, ku dadaal qur-aanka ilaahay inaad xifdisid, dadka kale sii bartid, axaadiita inaad baratid, cilmiga sharciga ku dadaali. nambar sideed, calayka biqiyaami alleyl wabilasxaari hum yastakfiruun, salaada subax intaan la gaarin soo kac, laba ragcaba allaha ka dhige tuko. nambar sagaal, sunnooyinka badi, nawaafisha badi, laba iyo toban ragca maalin walba tuko, salaada duxa tuko, nawaafisha ama sunnooyinka ku dadaal. nambar toban, ugu dambeeya, ugu muhiimsan, calayka bitowba, ilaahay subxaanahu watacaala u noqo. watuubuu ila allaahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. allah subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo dadka markay wax maqlaan ku camal fala. walaalayaal, jazaakum allah khayr, tobankan arrin ku camal fala, walaalihiina kalena usii gudbiya. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين